marka hore waxaan halkan ugu ducaynaynaa marxuumka jeneraalka oo runtii laga hadlay sifadu lahaa shaqsiyan iyo qofku ahaa. Waxaan leeyahay waxaan tacsiya halkan ugu marinaynaa qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii asxaabtii uu ka geeriyooday reer Jaamac Warsame dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariisi jannadii ha ka waraabay idinkana samariyay iimaan dhammaanteen bas reer Somaliland. Wuxuu ka mid ahaa jeneraaladii waaweynaa ee xoogii dalkii Soomaaliyeed berigii dowladdii Soomaaliya, taliyihii qaybtii lixdanaad, ragga farkutiriska ee taliye qaybeed noqday buu ahaa. Aada bay u yaraayeen dadka gaaray darajada Soomaaliya oo dhan baa saddex qaybood lahaan jirtay, qayb buu maamuli jiray. Marka aada iyo aada waxaan leeyahay Ilaahay naxariisi jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay maaragtay samariyay iimaan ha ka siiyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday. Ilaahay maaragtay ha u fududeeyo su-aalaha. Ilaahay jannada ha geeyo. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaalila. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga.